السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي ونعيمة الكاد يقدر إنسان هو جنال كنا هذا إس أوهو معلم عصب مقال عصب ومعلم جمعة ما شاء الله جمعة ونعكسن جمعة مبارك لما أمة الصوماليات ملكس عن قصويين أهد أيان السلامة جمعة ونعكسن أيان لي سيدو كله ولا لها هذا إس أوهو سيجارة هذا إدين سلامة فرحت ووو أمك ما شاء الله تبارك الله الحمد لله رب العالمين شكرا هي ولي دررو يا درر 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 أنا قال وسود ذلعي ومحو هاي تلفونك ما علنت محو هاي جمعة الصبح هذا ما شاء الله تبارك الله إله ونبضي هذا أبضنا وأم بضنا هاي يعني حتى أفا أبضنا ما شاء الله أنا كل وقت فرح سنة هذا فرح سنة عضت كي سو جاردنا وقتك محو هاي هذا حوج الأنجلي سو مدوبين كابش كي كرنتي سيو حنا كابش قفل بكري قانا تع على سينا وعلى تقع بيان هو فلوس سينا كدبنا في الفيلي وحارتي وقدر سنيسا ما شاء الله وحنا سو دوب وا وقت جي ودن محو قال محو هاي أنا عندي سنة عضت كي أسوأ درتين قرا على ذي أسوأ قرتين وحنا ربع إن سي صحي وحسابي ووطن كي أسبوع عن زد حد جهد يا كالين يا ود يا تمر بحي ما شاء الله سو دو هذا ان مقالك محو قابل سي هاي اسبوعي سدحات ما كيلو ايا كاد عدي يا شنتي ودن ان سو قد بنجري ام كانت كويت كانت ثلاث كانت سدحات كانت افراد كانت شناد ما انت دتك سو ديري ادي وبدنين ادي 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 اد او الى ودا ادي وبدنين مركو حن ليهي ما شاء الله ادي انا ابو فرح سنه وانا كفرح سنه ان واتساب قفل يعني برايفت كيس وغونو نوقدو ويقول سو وداغو ان وان غودا غلينا marka naciimay horokal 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 ana askar xamaq le mesh marka waxaan isku ogeen in aan wadamada aan soo gudbineyno en asbuuci koobaad maasha allah tabaarakallah firfircooni iyo fudeed ayaan dareenay asbuuci labaad xoog iyo awood iyo tamar aan soo gashay adoo fudeed dareemay fudeed dareemay oo maxaa firfircooni dareemay en oo farxadna haysatid سدح لاس مكان سواء لسان اسبوعي كونا كوبات وما شاء الله والمونا دي جيركيني هبكي وشاقيني وحدن عن صوبراني مسكحدن عن كو جهني وانا فاكس كاد انتو ساريني سوق مركا مرينو جيتك وانا اوغانا كي بور يكي عاتي ساسوا مسكحدن مركا فاكس كاد سو اروريسد ما عدنا نوحا اركيسا ان ماشي ادكو سو اروريسد في حكاجري سالحان غاري عرطا انا اسكبتشت اسوق تحيستري غاري عن اه استكالر كيسا maxaa aha gudud wa ina iska bedelaan raba gaar bulu waa rabila mise cad mise madow gaariga markii kalarka arab kalarki a ishaaratay goorti maxuu ahaa in diyaarada ay reeso barnaankan jooga oo u jeedin in goorti markaas aad focuskaaga ku soo aruurisid inaad gaari rabtid inaad soo gadatid kalarki inaad ku soo aruurisid kalarkaas cadaan raba inaan soo gato subhanallah gaariga socdo ki cabbood arkaysa ki madow ma arkaysid bulu ma arkaysid gudud ma arkaysid kuwaas oo dhan indhahaad masaaris haddii bulug aarad inaad soo gadatid wixii socdo gaari bulug ahoo dhan indhahaad way raacayeen maanta dhan haddii maxuu ahaa in saaro kalenta iscateentii uu targetkaada iyo focuskaada u saaran yahayna maanta dhan suuqa waxay arkaysaa markaa dhexmaraysid wixii buuran tvga wixii soo fadhiisto aad daawanaysid qofkan uu lucaylaa jira hadduu ado saas oo maskaxdeena habkaas u shaqayso iyo focus saarida waxaanu dhahay waaye focuska aan soo aruurino ما شاء الله الحمد لله رب العالمين شكرا هي هذا اسبوعي كويت تصفكس كان نص اروني كي لا بعد اود يا انرجي يا تمر ان كو شقيسن ان هلن كي سدحادن هي ان دهن رعده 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 ان كاد كاربنو الحمد لله ما شاء الله انا وفرح سناي فرحدينا نو ادن لو داغا يعني تيدن وني لو داغو يا تيني نو اقبلو يا ما شاء الله ان اسبوع عن سدحات wa waxaan rabaa inaan igu daadaahiyo saadu tiraad anemia dad badan maasha allah hal kaalina isla galeen oo markaas kaalima hadda shanta ah aan ku jirin oo todoba kaalinta dabaad oo kaalinta maasha allah hal number aad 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 u galay aan faraxsanahay maasha allah alxamdulillah rabbil alamin shukri maxaa ahaa in hadda wujiga ku sheegay
wajiga ayaa ku sheegayo miisaanka duu ku sheegay madiidantay taas lisuma diidano maxaa yeelay aniga commentyada ay soo qoreysiin waxaa dhahdeen naciima wajigaadu ka muuqdaa waa soo caatooda miisaana wuxuuha hili waa kaa dhacay marka kaalinta koowaad isbuucii saddexaad waa 9-ka bisha julaay 2021 isbuucii koowaad wuxuu ahaa 25-ka bisha lixaad isbuucii labaad wuxuu ahaa 2-da bisha 7-aad maanta waa 9-ka bisha 7-aad maasha allah kaalinta koowaad yaad isleedihiin kaalinta koowaad isbuucan waxaa lagu galay 4 kiilo iyo 300 tiro aad u badan waay aad u badan waan filayay isbuucan in muxuu ahaa ay imaaneyso waxaas kiilooyinkaasi in ka badan isbuucan aadaan u filayay 4 kiilo iyo 300 kaalinta koowaad yaawa marka waddanka soo sheeg anugu soo celcelin 4 kiilo iyo 300 waa dhahdee animiya mooginata in kaleento waddankaa kolley ka garan doontaa Denmark iyo waxaa isla galay Belgium laba waddana isla gashay kaalinta koowaad doorkan meesha isbuucii hore kaalinta koowaad 6 waddan isla galeen hadda waddanka doorkan isbuucan 3-aad kaalinta koowaad waxaa isku jiro Denmark waa Belgium waxaa isku jiro yani laba waddan waxaa isku jiro Denmark aan dhahay may waxaa isku jiro laba waddan waa Denmark iyo Belgium 4 kiilo iyo 300 ayaa tale dhan finish ayaa tale macnaha ka fikir ha meeqa ku xisaabtamay 4 kiilo qofkii ay ka dhacdo isbuuci bishi meeqa ka dhigi karto 4 lagu dhufto 4 waa 16 meeqa 16 kiilo ha hal bilad 16 kiilo ka dhacdo he hadii lagu bursado waxa maleena 16 kilometer adoo joogsanna ordi kartid Masha Allah kaalinta labaad waxaa galay sidoo kale 4 kiilo iyo 200 yacni lama kala yareysan isbuucan dadaal aad u xoogan jadwalkii aan soo gudbiyeen aad yacni natiijada inay imaaneyso horaan u sii sugay waxaa bibiibaad natiijadan inay imaaneyso waan sii sugay maxaa yeelay sabuuradii aan ogaa markii aan soo qoray saaga mira dhaliseen aadan ugu faraxsanahay 4 kiilo iyo 200 laba waddana isla gashay cumaan waddanka cumaan qofkii markaas ii soo diray isgaranayo iyo south africa kaalinta waad waxaa iskula jiro laba waddan cumaan iyo south africa doorkii horena kaalinta labaad waxaa iskula jiray 9 waddan hadda kaalinta muxuu ahaa labaad laba waddan waa cumaan iyo south africa kaalinta saddexaadna geey waa 4 kiilo iyo 100 waxaan ku dhahay maasha allah tabaarakallah sanka liisu saa saarnay sanka saaka markay soo wada dhaceen alif tirkayga isla markaas shaqadeeda horaan iskaga qabtay maxaa yeelay horaan ka quraayo waxaan diidana in marka dadka america iyo canada la gaaro waqtigoodii haddana sidii maalin dhaweed oo kale intuu jaam noqdo haddana muuqaalka uu sii dheeraado gadaal aado dadkii maxuu haysa subax hore ila soo wadaago dhan horaan ka qor ilaan muuqaalka laanta inaan usoo duwo halkan marabi kaabishaan ka dhinooya cananaas horaan usoo gudbiyay cananaas iyo shiididiisi waa la wada yaqaanaa makiyooyinkii waa la wada dalbaday maasha allah tabaarakallah marka xilliga haddaba waxaan soo gaarsiiyey dadkaas walaalaha kale isku waqtiga aan ahayn oon sugayay iyo intaan kusoo gaartay laakiin muuqaalkan maanta inuu ciyuu idin soo gaaraa insha allah aan ku tala weynahay ama aan ku tala juraa ama aan ku rajo weynahay ku tala weynahay ku rajo weynahay labada af soomaali waay sidii markaa u fahanta u qaado 4 kiilo iyo 100 kaalinta saddexaad waa waxaa isla galay 6 waddan kaalinta saddexaad 6 ayaa isku haysata waddan Sweden Sacuudi Carabiya France Masar Kenya iyo Holland 6 waddan aan ku soo celiyo 4 kiilo iyo 100 yaa galay Sweden Sacuudi Carabiya France Masar Kenya iyo Holland 6 waddan 4 kiilo iyo 100 ayaa taleewa marka maasha allah kaalinta afaraad waa 4 kiilo sida iskugu xigeena u qaatay marka 4 kiilo 3 waddan isla galay Tanzania isbuucii hore ma noogu jiray
تنسانيا يعني قف كان والله ما شاء الله وسو دويني نادك قدال نغ سو راعي واي يا دي هور نولا بلا مركز نلا سو وداغ جيرين اما كالمها وسو غلي جيرين ما غرانايو اسبوع عن تنزانيا كالنت افرات قف مخو اهاي ان غور لي سو وداغو اها 4 كيلو وتنزانيا سيدو كلي وخا لي لا سو وداغي كندا سيدو كلي وخا لي لا سو وداغي نوروي سدح ودن ايا اسكولو جرو كالنت افراد الحين كو غلين 4 كيلو ايات لي ان كانت شنات و 3 كيلو يا 900 3 كيلو يا 900 يا غلي كانت مخو هاي وحاس لا غلي 4 ودن 4 ودن حي كليهين ان قنيعه عنوسه و دريم عيو رقم كيسيس ان مروكو كو اسلا كانت شنات وحاس كله جرو امريكا فنلندا يا اوغندا افرتاس ودنوا وا مروكو امريكا فنلندا يا اوغندا ما شاء الله اوغندا سنه كور كانت كواد كجرتي ها يعني اسبوع هذا اسبوعي كسيور اسبوعي كواد اوغندا كانت كواد كجرتي هذا كان شنات ي سوغش اوكي انو يا انو قف كليا ما غرانايو marka waligaa soo wadaagay ana sidii liila soo wadaago yaan soo qaataa marka kaalinta kowaad laba wadana gashay kaalinta labaad laba wadana gashay kaalinta saddexaad lix wadana gashay kaalinta afaraad saddex wadan kaalinta shanaad waxaa in afar wadan oo kala ah maroko amerika finland iyo uganda wow masha allah tabaarakallah lixaad markii la yiraahdo يعني ان هل ودن كليو اها كانت لحاد يعني او اللي جلسوا وداغي لك انا شنت انا تارجت انه صار له مره ما حدا شنت غورس سو بنا ان لكن دت كبدن اي سو ديري او بقولال دافا وخي اسكول جيرين كانت دواد او بدناي 3 كيلو يا 6 بقول 3 كيلو يا 6 بقول انا دت جيركود دت بدن الين اسكوميد ادي هوش اسكو سي لو قبط يعني ان tulos badan result badan oo isku gool e dhalin karo en qofka maanta noo wi yar oo isbuucan isbuuc walba number aan ugu yar waan qoraa waa si dhiga si noo noqoto keed isbuucan numberka noo ugu yar wuxuu ahaa 800 oo gram wax yar miya 800 oo gram ma yaro qofka inuu skeel ka dhacdo waxaan dhahay nin bataagtiisa qadaxdu ugu tagtaa nin bataagtiisa iy qodaxdu ku tagtaa meel qofka xoog weyn oo jog ka siiyo yidu ku tir odax qodaxda aad markaa maraysaa dad tabar yarta iyo ku sareeyay saqaf lay ku siisan imoqt ha marka iyo qof dad mashquul aha ajiro oo jimacsiga ka gaareynin dadna way isgubooyino aad u dadaalooyin waxa la wada dadaa hal saac samee dadaa samee muxuu ahaay 4 daqiiqo dadaa xay sameeyaan subaxina 3 galabtiina 3 dadaa xay sameeyaan subax 4:05 galabti 4:05 daqiiqo ha afalba intuu fursad ahaay intuu tamar ahaay intuu awood ahaay sasa marka aan muxuu ahaay in ay u kala qaybsan tahay warkaan ugu wadanay adin ciima meeqa ka dhacay ma sha Allah tabaarakallah naciima isbuucaan saddexaad waxa iga dhacay in kilo iyo 700 hal kilo iyo 700 wow ma sha Allah tabaarakallah isu saabi marka adiga aad aragtay natiijada miisaanka adiga isu saabi ha kiraadin banaan ka saab ana isu saabi waxaan dhahay waaw naciim guul waligaa waa guuleysan jirtee guul ii gabanimo masha Allah horow soco horow soco keep going waay mugta marka adiga soo dhaadada idinkana ay dhaysiin qof marku asiis laho gudahaadu waa inay ku dhahdaa keep going horow soco wax ku hor istaagani wax ku celin kara iyo wax caraqalada kugu sameyn kara ma jirto horu soco marka adiga gudahaada ay kasoo yeerto markaas oo marka banaanka laga dhahaa insha Allah adiga wili gudahaada ay keep going ku dhaheenin intaan banaanka laga yeeyay waxa la noqonaysa adoo dheef sheetki oo dhan saxarada ay ku dhax fadhiiso kadibna kareem korka ka marsanays nadiif ma hataas koor marka ay muxuu ahaay midciirada iyo dheef sheetki wixii oo dhan nadiif ay inoo mutunel yino wixii ku dhacay ee banaanka ku tuurayeen markaas oo markuu kalarka banaankana qurux aad u qurxoono birbirqayo dahabi aad yeelanaysid markaas waa marka adigare kulta aad ahaanaysid dahabi kadibna dadkii banaanka markaasi ku dhahayeen kulta tahay
ذهبت واد قروح بدنت واد نظيف سنت ما شاء الله تبارك الله الحمد لله رب العالمين اكسامبل او وحو اها كو هبون ميشان واد اوغو فيعن مخا يلي ان انا هاد دير عنونا عقار عنونا وحا عنونا ان ديفشيت كين كو دقدقنا عافيمات كين كورو قادنا واح ديرت كعافيمات بدنو ادونك يالنا ما جرت الهي اسانو ابور الهي اسانسي الحمد لله رب العالمين شكرا ان مسجد قاركد مرك قاركد كو سو دعاي وحا كميد ديرتي مخا اها ان dibaata laga hela dhirt kaliye cunitaankeeda dibaata laga hela way oo laga hela wax walba ayaa laga soo sameeynaa hilibka aad cunaysid cagaar oo cunaa caanaha aad cabaysid cagaar ay ka dhashaan cagaarka qofkii macnihiisa fahansan rashinka maanta isku dilooyo ugu qaalisan adduunka waa kiilada muxuu haysa korteen nus eeraa laga gadaa kiilada liin dhanaankana afar eeraa laga gadaa marka taasa example oo ku filan insha Allah waxay ka dhacday marka kiilo iyo 700 wax la heli karo ma ah ha isbuuci koobaad waxay ka dhacay 2 kiilo iyo 700 isbuuci labaad waxay ka dhacay 1 kiilo iyo 100 isbuuci saddexaad waxay ka dhacay 1 kiilo iyo 700 markii aan isku soo dardaray waxay noqotay 5 kiilo iyo bar 5 kiilo iyo bar marka miisaanka uu ii sheegay jirkeygu jug ka weynaa ku maqan oo maxay yale waxa aan qabtaan ogaysaa oo jimacsado iyo sida aan cuntada aan u xakameeyay 5 kiilo iyo bar laftirkiisii marka haddii tusaale ahaan ay iga dhacdo isbuuc soo socdo kiilo bar amal leey iga dhacdo isku badanaa aan kiilo leey ay target key kiilo bar markay iga dhacdo waxa noqonaysa in kiilo bar lagu darshan iyo bar 7 kiilo 7 kiilo haday bishii iga dhacdo ilaa isbuuc soo socdo bilayno noqonaysa haday iga dhacdo maxaa aha in kiilo bar waxa noqonaa 7 kiilo 7 kiilo bishii 5 bilood meeqan jooga marka haddii July ay tahay July, August, September, October, November oo kala markay dhamaanayso ja already 35 kiilo aan reebay alxamdulillaah rabbil caalamiin shukr waana aragtidaas dheer leeyihiin meel dheer aan ku tuuranayo kadib waxaan xisaabay 5 kiilo iyo bar meeqa kiilo kaloriyana ima ay gubtay waxaan gubay muxuu ahaa 38,500 kiilo kalori ilaa waxa ku dhahay 1 kiilo waa 7,000 oo kiilo kalori ما شاء الله تبارك الله الحمد لله رب العالمين شكرا انت سوف تلقى المقال كان انا اذن كله وذاقو ان مقالة الصوص عدن وحين نقونا ين مركزتو اعودك ايقا مقشيد وحاد كفا ايديد وحنا ادك ايهرتين ان شاء الله انا وقت ايقا مردوميو اذن وقت ايقا مرة بينا مردوميو انا وقت ايقا مالا يعني كو مردوميو اذن مرة وحما لا يعني انا كو دمسيد وحارب اينا اسلو وذا فائدنو واسلا جان قادنو ووذا سعونو ونقول يقبني ما انقارنو او انت سوف اسك ارور اسكيس ونقونايو دقاق aad dhaxashiday waa channelka kale aan aniga barnaamijyada aan ka soo deeyo dadan garanayeen insha Allah aad waa dhaqaaq aad dhaxashiday oo adduunya iyo aakhira oo isku duuban oo adduunkan aan rabno inaan guuli gobnimo ku noolaano aakhirana aan helno faman zixziha an an-nar wa udkhila al-jannata faqad faz faz ka ugu weyn intaaba faman zixziha an an-nar naarta inuu badankaada ka badbaado wa udkhila al-janna jannana aad gashid وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أدونك نرشيس وكذين كذين تاس إياد أمرك ما هاينا أفسر النوم حقا هاي أدونك محايا لولا قاعدة أدونك حبايا لين أنا كشقي سنان لوكين أدان أدونك كشقي سن آخر شقا متاعل آخر جاء إنا رايحي ستي دود عمل كي أتسمي ستي كون رايحي ستي أما أكو لبتوت لواس لي واي وحكا دحيا مجرتو انتا سان كسو قبقى بينا إن شاء الله في أمان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.